madaxweynaha Soomaaliya iyo wabdigiisa ayaa maanta waxa ay socdaalan kar ulka ku gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyaha Cabdirasaa Umar Maxamuud ayaa magaalada Boosaaso warkaasi nooga soo diray. Waanahan safar dhulka ah ku marayay deegaanada Puntland ayaa maanta waxa uu ka soo ambabaxay magaalada Qardho ee gobolka Bari. Na dhowr ah deegaanada madaxweynaha uu soo maray waxaa ka mid ah deegaanka Kalabeer halkaasi uu ka dhagax dhigay wada laami ah oo la dhisi doono iskuna xiri doonta Caluule ilaa ay Kalabeer taasi oo dhererkeedu yahay 500 oo kiiloomitir. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarkiisa soo ambaqaaday waxaana uu ku gaaray magaalada Carmo halkaasi uu ku yaalo dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa halkaa kula hadlay dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Madaxweynaha waxa uu u soo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey kumanaan shacab ah oo ka mid ah dadka reer Boosaaso. Madaxweynaha ayaa meel fagaare ah oo ay dadku isugu yimaadeen kala hadlay dadweynaha. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn, sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhaweyseen meel walbana aan soo marna sidaan oo kale tahay. Runtii waxaweeye waxaan la iloobi karin taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbaana idhaahdo inaad tihiin dad dowladooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahadcelinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan soo maray iyo tan oo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah, waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari.